فافاين ديريا يا كسو بحا يا ديارة سيدي هقامي يقرب قوبا إسناء عالسونا يكون سوغنا قوبا لضان لحي كاسو دون يينو كدقو قرون كديارة ده عدا دوبل سيقل مدوغاي دي دي معالي المحمود شيخ حسن يوفتي هو قامنا يو أي شيء كان الأوراد مهمة هو كسو كان قرونك عداده إن لو ديتين قرونك يكدقان دبن اللوغو علي مقالة مقدشو يا عاصمة الصوماليا عمر كديد مدى معالي المحمود شيخ حسن يوفتي هو قامنا يو أي كيمد مضحدة السريع قلمة كسيدة إنو حقيقيان الأوراد مهمة هو كسو كان قرونك ديارضها مقالة عداده dowlad goboleedka galmudug ayaa wax wara ka soo saaray wafdiga uu hoggaaminayo macallinka ee loo diiday inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado macallin maxamuud sheekh xasan oo ahaa hoggaamiyihii garabka hubaysnaa ee al-sunna ee gobolada dhexe ayaa deegaanada galmudug musaafir isuga maqnaatan iyo markii dowlad goboleedka galmudug iyo dowlada Soomaaliya ciidamada hubaysnaa ee al-sunna ay kula dagaalameen magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel ee gobolka galgaduud isla markaasna madaxda al-sunna ay intooda badan ee dalka dabadii soo baxsadeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in laga cabsi qabo in macallin maxamuud iyo wafdiga uu hoggaaminayo hadii loo fasaxo galmudug inay mar kale abaabuli karaan garabkii hubaysnaa ee al-sunna kuwaas oo intooda badan laamaha amniga galmudug lagu biiriyay si kasteeba haatan ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo baxay dhinacyada al-sunna iyo galmudug ee ku aadan warka ku saabsan in hoggaankii sare al-sunna loo tiiday inay ka degaan magaalada Cadaado dibna loogu celiyay magaalada Muqdisho Cali Xasan Barqadle wararka shabeed ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 afar gees. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 afar gees.